Melo el bicho que anda salameado. ولا العيال وما درير جيبوتي ان خرطة دباتة دا انا غاسو كياني اني واني اني يري وارشان سنو نلحر حر ايو وارشان سنو قبا ميد ودن كالغا سار ايو ورير جيبوتي وان دمني walaalayaal wallaahi calanka jibuuti iska lallaada mayna waan dhimanay waan baabaanay meel walbaan joognaba dadka reer jibuuti war waxaad waddanka maamula waa itronje ka bilaa mudan ismaaciil cumar gelib saan itronje wuxuu noo keenay de itronje wuxuu ka dhigay booliis iyo jandaarm iyo ofisiyaal waa itronje militaarki waa itronje waxa wadanka wada maamula waa étranger walaalayaal aan ka baxno situationkan étranger gu maamulo war xitaa eega maalinta wadanka sidaa calankan qaadanay shalay baan aan u fiitiyey le 20 juin 77 kii 45 an noqday isniintana calankan fiitiyenaya anigoo calanka waan isdaba soconaa jedi iyadan fiitiyo calankaygana u fiitiya wadankayga u fiitiya war walaalayaal deuxième république aan samaysano wara unana ma xadhigan war walaalayaal aan ka baxno situationkan war nafaqa la-aan baa na dishay caana la-aan baa na dishay baasta la-aan baa na dilay cunto la-aan baa na dishay mushaar la-aan baa na dilay waxaana dilay maaragtay in war waxaana dilay waxaasoo dhan baa na dilay ayuu adana adana ayuu adan nagu duldaray xadhig ma nagu duldaray oo hadlini buna leeyahay aamuusa buna leeyahay kii etoobiya tegay etoobiyu ka daba tegayaa kii somalilan joogay somalilan buu ka daba tegayaa war miyaan anagu dhiig aanu lahayn ummadda reer jibuuti miyaan aanu dad bile aadano nool aanu hayn mise dad baanu samaysanaa bar ilaa qabyaaladda bal aan ka tegno walaalayaal bar aan noqonno dad naftooda iyo waddankooga annagu aanu nool nahay war dadkeennu umay dhiman etoobiya dadkeennu umay dhiman soomaaliya dadkeennu umay imin dad fayaan biro iyo meel laga garanay kii mimi imini waxay noo dhinteen annagay noo dhinteen sina annagu u noolaano ayay dadkeenni qabri u galeen nu lejeune inaan annagu aan dhimanno ama aragtay iyagu dhinteen inaan annagu aan noolaano lejeune war waa nala xirxidhay war waa nala dildilay war itaa tortiir baa nala saarayaa oo god baa nala gelinayaa war ma carab baa na dhaanta ma tunisi baa na dhaanta ilaahay baa nigu dhaashay umadda reer jibuuti ma tunisi baa rag noqdo ma annagaa noqone dhilooyin baa noqone ma siil baa naga jeexan waa kaase etoobiyaba maanta annagana dilaye etoobiyayo mid meel u kii mida garanayn baa anaga oo warqadihi aan siinay baa naa xidhxidhaya war ummadda reer jibuuti regarde les membres du gouvernement sont tous des éthiopiens même nikano éthiopie que seul le gismal omar gel waruhu le reer jibuuti ba hadlina buli ana doona yani yadu waxaan wato bal waa kaase mareykanka laga dhigo mid madaxweynaha mid maaratay en dibida meel kale ka yimid faransiiska bala laga dhigo holland bala laga dhigo italiya laga dhigo bal jarmanka laga dhigo bal meeshay doonta balaaga laga ma dhigayo mid etranger iyo meel fiican looma dhiibe jamais looma dhiibe parce que aaminaad male boqol iyo kodon koor baan nin sheegay dad la aamino maaha ils vont te détruire ils vont te fumer way ku qiqinayaan brother ils vont te fumer les étrangers life bay kugu ayay qiiq kaaga dhigayaan ummadda reer jibuuti war waxaan noqonnay dad ajaani maamulo oo weliba gaajadii baan qaadannay shaqo la-aantii baan qaadannay oo waxaan qaadannay cunto la-aan baan qaadannay oo xitaa bes waxaan dalbanoon war sida naga daayo oo sida noo yeela ayaan gabood ku tegaynaa war waxaan ka waddanka ka daayo iyo sidan waddanka u yeela ayaan ku dhimananaa war walaalayaal ummadda reer jibuuti war sidan sin maaha war dadka ugu dambeeya adduunka iyaan noqonay ummadda reer jibuuti war noloshan aan ka baxno waxaan noqonay sheekadii caari cali caarif u yidhi
علي عارف وحو يري مالنتا اد كا قادين بو يري ان مارتي حد كا قادين برسيلا قرين جبتي واد بعدين والله لا ديكم صحتك لجوه كا قادين بوري سيلا قواد بعدين باسكو وحو يري وا قران جو دغه لغه هوس قاده بوري مخي نكون قران جو ميل ولبا وحرساده خلاص بل ايغا لو مام غاد غوفرنمون سي سون دي ايتوبيان Somalilandais. Ah oui, Isaki Djibouti Wallahoune. Ici Djibouti Wallahoune. Gisamaron qui Djibouti Wallahoune. Arabti Djibouti Wallahoune. Amferti Djibouti Wallahoune. Ici Djibouti Wallahoune. Et Allahoune, il y a un gars qui est là. Ici, Amfertana. Affaire que Grigny Tobi ou Galay. Ou Adiga Tahala, Ek, Adamalim, ou le Bagmashakou, Bela Djala, Bela Wahaba. بلا اكونومي بحق اغا مانو بملب كلو دوفينيا بورك جيست افريكا او وين بالادا واد غا جونيسا غا جد ايغدا يالا دا ولا غديليا الى قبر بلا غلينيا وربانيغان نيشيغا ام الدرير جبت ولا لا يا سانكون سانكون شمسنا او وحان كو جيرنا ون لديليو gabasa iya la dikira gabasa wala dilay ku kala adana ma darato la dilay gabad ba 3 kilo bris lugu dilay ku kala adana ma la sabi hadana rasaas isagu ma beerti si tagal rasaas ku dhacday war tunisi waxa ka anin isagu isgubay ayay dadku u kacan saano mil wil si bukli isaga is dilay ayay dadku tunisi u kacday arab oo dhan baabaday annaga nala dilaha ethiopia ban diliye somalondo mid meshu kasoo galagnay electricity meel walba kasoo galay wadan ka ka 80% waxa maamula ce sont des étrangers sidii adana sa ina ad hada shi sidii adana sa ina wax tiradid sidii adana sa ina tirad war waxan waa khald ado wadani ba tahay il t'appartient la terre et marati le drapeau que aujourd'hui on a anaga dadke no northern ten anagu yaanu dhimanayna marka iyaan u dhimanayna haqlaan man ku dhimanayna war walaalkay sida galmo aan qalalnay gaajo daraadid war walaal sida naga daaban leenaho ayaa nala dilayaa nala xidhaya oo nala tumaya gabad waxa loo sameeyay nin wax kubsaday nin waxaday nin dadka dila laakiin looma sameeyay nin yari war waxaan aan ka baxno walaal naga daaya walaal dadkaaba ka buuxa gabood dadkii baan noqday xoolo waxa lagu leeyahay hebel hebel buu xidhan yahay miyaan ka bixilaanaa ilaahay baan igu dhaarshay walaalayaal war ma xoolaanahay markaan hebel wax war xoolaha xitaa xadda la xidho isbaas weyn baa loo sameeyaa oo ku daaqa loo sameeyaa maqsin yar baa lagu xidhayaa dad wax bartay pilot lay oo wax kasta lay iyaa lagu xidhayaa pilot waad waad aamusan tihiin se quoi le problème au Madrid Djibouti absidan war waanigi la yiri dhimashadu tii hadhaysay maaha ma dhima shaqo wada baqateen oo madar reer Djibouti ma dhima shaqo haray eske dhima sho may ka haray eske va te laisser la mort non waan dhimanayna dhima sho an ka baxno musibadan iyo dulnimada oo madar reer Djibouti wallahi maalintan aan iska shanno ma ragan maxaan ku eriyeenina in shameen baan kaga saarna wadanka parce que la terre appartient le peuple djiboutien et le drapeau pas à l'étranger isagii ba no keenay waliba etranger ayuu kaga dhigay waa madax marka adii reer Djibouti si aad doonaysaa inaad ku noolaatid wuxuu ka dhadhicin in hebel ba tahay war in hebel maxaa ka galaado c'est un simple djiboutien qui veut vivre qui veut s'éduquer qui veut travailler et nourrir ses enfants qui veut vivre en liberté qui veut parler en liberté anyone nishaa do madar reer Djibouti arka mushaare ila shan iyo walaal yaa mushaare Djibouti mi jirto kulayl baajira nolosh qaali baajira quraan baad u shaqeynaysa quraan baad u shaqeynaysa kira u shaqeynaysa walaalahin dhalinyarti reer Djibouti shaqeysanay xariiq la xitaa ka shaqeynayay waan arkay maalintii dhawayd xariiq la loo shaqeynaya mushaaradoodu dhamaan la cunaya marka ba mid imanaya u leey dareera intii waan wada dareeriyada inta duunin war ma isklaaf maanahay warma quxooti ba mudna kinna ku naqamsi isklaaf baan u noqonay walaalayaal
ما قحوتي بان نقن مس اسكلاف بان نقن ودن كينا نح جوناي ودن كا قاعد ده ليبر كو هين حقي دون سائنا ليبر كو نقطي ار سليمان اولاد اي هرجيسه كو هيشتو اسماعيل بعد ما حيكتري وروا ما عداله با حق اسنا ورقف اختيار بولي وهذا كريا مال والبطانة يقف قصدين وكده بتقو بل أقوى كاسة مراكي كاني أيوه ما أدبل بل أقوى كاسة تدك فرسيس كجوك بل أقوى تقال لحو ربل أهري محال الله وحيستا محال العقب وحيستا وما يا لكن هرقيسة وحي إلوب دي إساق وحي إلوبين أبتي بكو يرو أبتي نمدي بي إلوبين وحي كراعين دوني زمن كاما سعنا زمن واحد جري لو رنجري مرتي مركا لا ضل حشون جري اسكدا ابتي ايو وحن واشيكا واوين با ابتي ايو ادير ايو ابو يو واشيكا واوين زمن واحد جري مركا لا ضل مرتي بان كو اهي دادكو رنجرين كالي ور وا مرتي مرتي دا انتل اكيد ما دا مرتي دا وينه اسكدا ابتي يو فاميلي اسكو يي وادي غاخيا ابتي يال بكورو ويسكا هيستان هرجيسا ما هي كوها ستار جيسس مارتي ان اري سليمان عولاي ونكن ايو ننتولكي يو او مارتي ان وزيرك مارتي ان غاشاديك اي مارتي سنما ما سنا يا هيستا وما ما سن ما سن مو يا شيدل اسكلا شقينيا وار ان كبخنا وحن ان غوينو لو باسي اي كاسي ان كدغنو ان ودا كانو وحي ددكن انغو والله هدان اركي لها دد ريج بوتو كايو او بري فؤاد يوسف لخري iki ila anuu soo gilaa wadanka walaalaya laakiin marka anuu soo galaadna sida lay xiro maxaa sameeyaa warbeen balaga shaqay dambi jirin al shabaab balagu sheegi waa tuug balagu sheegi waa dilaa lagu sheegay waa guufnaamo been oo wada waa Ethiopia kuma naxariisanayo waa wada beenalooyin Ethiopia waxa uu leeyahay waa lagu tala galay ba wanjilka ajibu yaanu ku wanjilaya balaadaba abaha wajalad weeyaan ku dul saarayaan dinbi aleen annaguna daacadbanno man naqanno waxaas waligaa maan warag annagu waxaan naqanno duwa waa maxay waxaan war naga tagba odhan jirno jibuuti waxaan xasuusta hebel baa wax sameeyay jaandaan kun ci maato mu qadi jirno warqad bu xafad u dhigi jirno iska socon jirno boolisku xafad bu warqad u dhigi jirno iska socon jirno qof u tagay meeshaas dani isu dhameysan yi iska soo noqoni imminka waxba ma sameeyin xafada lagu imanaa lagu qaadaya waa maxay wax war waxaan annagu aan arkin baan la keenay wadankayagi marka 5 conde de France ci buku madere djibouti war reer djibouti war chansa na sida na sugi ma alim walba walalehim bal hira ma alim walba walalehim bal dilaa war an ka baxno sida war an ka baxno sida war reer djibouti masakin yaro mel egalan wayne djibouti arud wadanki ku dhadalay e مال يار اسكا مترسدا لو تگ لگا ججبي سنك لگا ججبي ميل ول بلگي سنك قبل لگا لي ما محكمه دانو وخا كيابي قف بليسي قف او داوع له ماشي اورل محكمه دجبوتي ور قف كان وا داوع اي هورتا دخترك جيي اي ديبو او گيسو گبات كو تورتي مركو وايي قف دويي مركو وايي قف دويي اي مركو ديكتو في يا قف كي لگييو دخترك لگييو امرو خلاص دمشو او گجرو يا لگييي warmiya dadahay inuu madareer jibtinago muxuu sameeyay ninkaas balay maxkamadda bal xukuumada san ka yaabey qof nabar la ku yaala la tortiray son aucun raison elle geeyay oo waliba dibo u geenisay geenisay gabad kulayl ka gabad la geeyay qof nabada nabar wax kasta qof ku dhacaya maskaxda dhig ba ku furmaya san ku kasoo bix wax kasta no wanaha joogsan ay qofka markuu dhuu dhimanaya ninka ma khalas leeri ay ayaa shaqo turan maratay in dhaqtarka muxuu qaban dhaqtarku qof khalas nafta ka sii baxayso sur lequel procureur ambassadeur lequel maratay ay qofka nambar kale gabood geeynaya war meesha la isku ma naxariisanayo walaalayaal aadad inigu ay isku naxariisan weydiin uma dareer jugti walaalayaal war aan dad aan noqono war aan ka baxno dhibaatadana haysta walaalayaal ilaahay ka yaaba war shan sano si buku uma dareer jubto mar quraata wada kacno war ismaaciil facebook ay misaaka qeyladeen ku tiraadana aan boosna aaba xitaa aabaha iyo jooga aaba ku tiraadeen sida furux abada tiino dhaq ma hooyadii buu wada fuulay waa kaasi aaba ku wada leedihiin waa maya
يا مارتي هيك قارسيشين محوني يلي مني جوابه نيم جوابه دنتي شو اكتساد إثيوبيان ويان إثيوبيان كلامنا نيجي نيكانة لك بني ما هيو أبا أسرتن وحكست أسرتن مس مدحمي نيجا قبسنا ما هو بيجا قبالة جدرا وطنف عدالة ماله والركن أنسك تبينه أنسك صارنا ولا ليا والله ماذا حي حنوني أوين بيدل تاجنا ذي waxa anu ka yaabay le procureur u geey u gooyay qof nambar la inuu depot gabad la geeyo wadan ku waan baabanay noolal ma naxariisanayo aan isku naxariisano baan yiri umada reer Djibouti aan isku nimaanno walaalayaal a partir de là nous sommes tous déjà fini wadan ka inuu baabay étranger umbana maamul étranger umbana garaay wallahi waan ka yaabay arurto de paris ba u dhaafan paris ba waxaad maxaan iska soo daweeyaan wax kasta anagana war nolosha ba walaal ayu qaleen mashaar ma haysta gobad ligu goolay ligu dilay li tortirin oo dipoon waliba ligu goynaya waran ka baxno sidan shasno way badan tahay aan ka baxno umada reer Djibouti aswada haysano an situation kan étranger kan haysta aan ka baxno insha Allah du ilaahi raado war anagu waxa yaabay warqo war miyey dadku dareem lahayn miyey dadku damir lahayn miyey dadku oran warqofkan procureurka la horkeenay warqofkan ay horkeentay nambar buleeyay war dhaqtarkad ma geysay ma la soo eegay situation gisa dabar iska daani waxaan yigi waxaan hor dhigtay war xitaa qofka dhaqtar baa loo daraa dipo baa lagu waxa la isaga geeyay maartay gabad baa la isaga to warq waxaan gabad waxaan noqotay gudaafadii fariiga umada lagu tooray gudaafadii bubeelki reer Djibouti baa noqotay والله بالله قبضوا حنا نقطي بوبيل كريب جبتي لغو توري بنا نقطي غرمان بوبيل كا كبحينا شان سنة نحيسان شان سنة قبضوا حنا نقطي والله إلهي بكا إيه دارنا يه وحنا نقطي بوبيل كريب جبتي لغو توري إيه يقون أرموس كنولان إيه يقون ملول بكا صاد على أرموس كنولين أنا قن بوبيل كي أنا قن ريب جبتي بوبيل كي وحنا نقن لغو توري قبض بنا نقطي كي يجفني عن بوبيل بوبل waxaan noqotay bilaa aadano gabad lagu tuuran adoo nool ba gabad lagu tuuraya oo dambina geysan waan gaajoonaya ba tiri bistaqaan di xarubta ay gaajoona sa tiri dibaatadan iga daayaa tiri war xumaantan ma karaya tiri war sidan waa khald ba tiri bubel ba gabad noqotay reer Djibouti dhaxa gabal wada geeyaa goormaan ka baxay naad ilaakin nabar kalaha يا لون حريشين ما هو قبض كل دنتا لقت للا عرو لجي ما رت نفته وكبودي شيء لجي ما رت نختار شيء تقطع أنا وانين شيء شيء كم ده سان فرانس سان كم نكون حوسان غدي سان كم إنوني بابيو جين كان حوسان نكون يا حليه جين كجوبتي أم بابيو وين أنك قط تخلصه أم بابيو داليرتن أوني أركي شيخ باندجي سنة يحويري waxa lagu garta dadka ilaahnimada u dhawdhowey inay sheegtaan in yar ka maqan tahay aabo marka la way qaataan buuxi aaban mada aabu heen ayu ku farxa waxa lagu fahmaa buuri qofka ilaahnimada in un yar sheegto inuu sheegto aanu un oo iraada waxa lagu garta buuri been kasto uu sheego sacabka loo tuma qofka oran ma jira been baa sheegay saa wanaaga da sacabka loo tuma waa runba lagu dhayay khalas warwaan baabane war waxana sidan aan ka kacdo قبض قدافة ديري من نقطي إيريج بتلقو توري سنكم أم بإن سمين أم بدوي سمين أكعنو إن سمين أم بدوي سمين أكعنو أم بريج بتي بان نولان دوي سمين كاس أم بإتوبيا كان نولان والله بدا مد بين نقطي ما سلابات كودا آمستين إتوبيا بإتوبيا مكو كاني قبيل قبيل بكو وصو قلي warqadaha loo sameeyay saamu ku gumaysan waa jibuusha oo koranan akoonana garne mukor waa Ethiopia shal baa soo galay toonto ku dhamaatay insha Allah ilaay intee dhamaatay ee meesha lagu toortireeyay ee ku dhamaatay laa una xaristo warun ilaahay wuxuu yiri ummad markay isku naxarishato yaana anuguna una xarista warunti ilaahay ilaahay wuxuu yiri isku naxariista anigana waan in naxariisan annaga isku naxariisa weyni annaga shan sanno Ethiopiaana maamula iyo jiigkiisa Ethiopiaan wada yihiin ee meesha ka soo gala qaarna la garanay fayaan biro meel jirka imaadeen
iyan anagu isku daawanay inay sidee doono naga yeelan wan isku naxariisan weynay maxaan ka raacnay qabyaalad warkan waa ayo marka loo run jiray xurun yaka warkan roda waan ray kaarta turway aya loo run jiray kan waa ayo kana warkan waa nin ray kaarseeda kan waa ayo waa xumbuli kan waa ayo wakan waa balbala baa loo run jiray kan maanta waa ayo dalaro kan waa qolada aye lagu leeyay warkan waa ayo kan waa qolada ade annaguna waxa isku tilmaam jirnay xaafado iyo isku tilmaam jirnay kaartii baa isku tilmaam jirnay maanta heerka baan soconnaa maxaa noo keenay maan isweydiinay waraan kacno sidan aan iska bedino shan sano oo waarata waxaan ku jirnaa dhibaato amba shan sano waxaan ku jirnaa amba doy sameen aan kacno barwaaqan galanaa dad reer jibuuti oo wadanaya oo wadanka ku dhashay ayaana maamulay isa de pont de fou war oromaa kacday oromaa kacdoo tiri nimbili soomnaa intaa tiri ayaa oromadu wada kacday ee jawaahir maalintii dhaweed uu maarata u soo gelayay ee la xidhayay 207 qof u dhimatay maanta waa kasaa u wareeg yeelay oromadanba meel bay gaari amba way baaba-ayna war iniga reer jibuuti miyaan maxaa nii diiday ka nii damqanaya nii dareemaya e qui comprend votre douleur et qui vous dit war sidan sidaan inaad maqashino ood raacdiino ood maarata sidan u dhacdo war adduunyadan siday unbay u dhici waa laba amba waa noolaan amba waa dhiman situ way dhammaatay anigayga maanta xaggan jooga nolosheeda sidee noqonayso rab alcaalamiin baa og anuu jasipan security allah baa securitygaga haya laakiin ummadda reer jibuuti waa nin sheega maxkamaddu xitaa iyaga u shaqaysa aan ka baxno tuushmin baa nagu filan walaalayaal walaalihii markaa dhiig laga yaaciyo meel walba la tumay maxkamada la taagay maxkamaduna gaboo diibo u geysay ma arkaysay fuad yuusuf cali ma arkaysin war dadkan ma arkaysin maalin walba la xidhayo insha allah uma dareer jubta aan iska bedelno sidan intay dhamata ilaa u naxariisto ana waa nin sheegay cinquante de souffrance amba deux semaine umadda reer jibuuti a tiraadin wallaahi ilaahayow adaan naftiina ku dhimina dhimasha yaan ka naqaanaa nana waxaan ma arki karnaa tiraadina kacdin inigeena u xidhan tahay is haysta assalaamu calaykum خير بني رجنيه